wasiirka amniga ee Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka dhacay deegaanka Galgala ee gobolka Sanaag sidoo warbixinta warkaasi magaalada Garoweyn oo soo diray wariyahayaga Ayub Cabdikariin Cali oo noo soo warramay magaalada Garoweyn Cabdixir Saali qabta wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa Garoweyn ayaa ka hadlay dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay deegaanka Afurur oo ka tirsan gobolka Bari kaasoo kooxda Al-Shabaab ku soo qaaday fariisimo ay joogan ciidamada ka tirsan daraawishta Puntland wasiir qartab waxa uu sheegay in kooxda weerarka ku soo qaaday dad Soomaan iyo sidoo kale ciidamada difaac ku jira isagoo intaas ku dareen dagaal ka soo bilowday tuulada iyadoona la laayay odayaal iyo maato kale waxaan rabaa warbixinta aan koob baan rabaa la kale inaan ka bixiyo shaqada xalay ka dhacday tuulada Afurur ee Soona Galgala oo nimankii sharwadeyaasha ay soo weerareen oo halka ay yimaadeen halkaas ciidamada dawladda ay ku jabiyeen sharwadeyaasha baraha warar kale ay hadda dhigeen waxaan u leeynaa ciidan inta leeg iyo baate inta leeg baan geysanay waxa ay sheegayaan wax ka jira ma jiraan dadka ay laayeen ama ay dhaawaceen waxay u badan yihiin dad shacaba odayaal haween caruur bay u badan yihiin oo hadda dhaawacoodii lahayo ama cusaalada la keenay ciidamada dawladdu way iska difaaceen nimanka sharwadayaasha oo bisha rabadaan oo barakeysan dadku cibaadaysanayo dhiigga muslimiinta raba inay ku cibaadaystaan raba oo gaalada ah waxa way ciidanka dawladda Puntland weligiisa way iska difaaci jiray haddana way iska difaacay firxadkoodii wixii laga laayay ma wixii kalena ciidamada dawladda hadda inay ku daba jiraan waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idan ka dhigo si maarta dhaqsa in loo soo afjari doono bisha rabadaan waxaan kale u sheegaynaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo joogaan inay u diyaar garoobaan nimanka sharwadayaasha oo gaadiidka soo raacaya oo xuduudaha iyo maxaan ku sheegaa meel kasta maarta ka soo galaya xadadka Puntland walaalo dagaalka siduu ku bilowday dee waan idiin sheegay waxaan ku yiri nimanka sharwadayaasha ummaddu bil rabadaan ku jiro difaac ku jira ayay soo weerareen dagaalkana waxay ka bilaabeen tuuladii magaalada ahayd ciidamadu ay degeleen bay dagaalka bilaabeen waxa ilaahay waxa uu horeeyay odayaashii iyo dadkii maatadahaba uga horeeyay ciidamada iyagana way isdagaaleen kabacdi meesha ciidamada soo gaareen ciidamadan way iska difaaceen dee meel dagaal ka dhaco mar walba waxa way ka dhacaya laakiin khasaaradoodu aad iyo aad ayay u badan tahay firxadkoodana waa la keenaya mareegayaasha kooxda Al-Shabaab ku leedahay baraha bulshada ayay ku faafiyeen in 61 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ku laayeen dagaalkaasi balse Cabdixir Saali Qarjab arintaasi waa uu beeniyay sharwadayaashu mar walba waxay sheegtaan dad Soomaali oo Islaam oo badan ay laayeen bay mar walba sheegtaanay waana la socotaanay marka anagu qof sheeganaya qof muslim dhiiggiisa baan badiyay ama qof muslim baan dilay oo maato u badan isaga u taa laakiin waxay sheegayaan wax ka jira ma jiraane weligood bay sheegi jiraan arrintaas waana dulmeelayaal weyn nimanka khasaaraha dagaalka ayuu